لما انت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صباح وناكسين قلب وناكسين هبي وناكسين فيد وناكسين وقتك استا يحلك استوات كجرتان هيدين وناكسين هذا باذن الله وبرامج كي الله كالمه كوان ان انت لا سو بندي ما يوصي لو سو كالمه يو وحن نو سو بندينا ان اي نغلا شقيسو برامج كي الله كالمه كوان وحن كو سوغناي مقديشو وانو نيمين ان برامج كي بلارينو وانو غارسينو مقالوين بدن واي سومالي دغنتاي حاوي ووريه كونول مقالدن وحينا جالسته اني كو بيرتو برامج اولها كالمه كون برامج كان اما اولها نو اه اول باهينه لبعض مضيان انه مقدشين ان كو بلارينو ان سمينو دد كشقيه او كو شقيه سياسه برامج كو غوليستي ميلهان جوغني او نوقدو حبنو ايغو سو بندhiga dadka una shaqeeyo qaabki aan u shaqeynayne iyadoo ay jirto xiriir wada shaqeynay sidoo kale waxaan halkan u nimay inaan dadka dibal laftooda diirada saarno aan u soo bandhigno raam muslimiinta ee Soomaalida meel kasto ay joogaan waxa la hadlayaa aniga waa Cabdi Malik Sheikh Musool doon gudoomiyaha ruuxa kaalmay kuwan waxaan ku soo dhaweynayaa walaashan een wariyahaana kuna soo biirtay een ruuxa kaalmay kuwan oo magacyada la yiraahdo xawa Cabdulle Ubayd xawa soo dhawo bayan kula jira qabaasinta Cabdi Malik Musool doon ee ugu faraxsanahay in uu kan aan mashruucan kaalmay kuwan aan ku biiro anoo meesha jooga een mashruucan een samuuca aan ku doortay inaan ugu biiro waxay tahay maadaama een dhowr jeer aan daawaday een barnaamijkan een dad loogu gudbinayo een sidoo kale aan jeclaystay ana nafteyda inaan ka qayb qaato een habka een ololahan ugu socday ee kaalmay kuwan Cabdi Malik aan ugu mahadcelinay daralaasiya magaalada Muqdishaan joogaa dad badan oo dhibaataysan ugu jiraan runtii Cabdi Malik halkan ma joogayo oo waa safar marka waxaan jeclaysay in Muqdishaan wakiil ugu noqdo dadka dhibaataysan baahiyaha kala duwan qabaan inaan soo bandhigo anigoo u marsiinaya isla markaana aan ka qayb qaadanay mashruuca kaalmay kuwan Cabdi Malik uu wado Cabdi Malik waa gudoomiyihii waan ku faraxsanahay runtii meel kastoo aan joogo meel kastoo aan tago intaa hor oo naftii ugu jirto waana shaqayn doonaa insha allah mashruucan si weyn ayaan uga dhex noqon doonaa sidoo kale dadka kala duwan ee mashruucan qayb ka waan u mahadcelinayaa dadaalkooda iyo howlaha ay qabteen ajal allah ka siiyo waan ku faraxsanahay Cabdi Malik in barnaamijkan aan ku soo biiro isla markaana qaybteeda aan ka qaato adayad mahadsan tahay waad maqlaysiin walaasheena kamid noqotay ururaha kaalmay kuwan waxaan doonaynaa ururaha kaalmay kuwan sidaad arkayseenna inay kamid noqdaan dadka saameynta ku leh bulshada ha noqdaan culimo ha noqdaan abwaaniin ama baxda suugaanta ha noqdaan wariyayaal ama qof kasta oo bulshada saameyn ku leh oo codkiisu gaarayo meel fog waa dadka aan doonayno inay codkooda iyo magacooda yacni ka mira dhaliyaan oo ugu faa'iideeyaan dadka danyarta walaashana waa wariye marka in badan bay insha allah naga kaalmayn doontaa waxay fahamsan tahay qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka loo tiriyo ee dhacdooyinka barnaamijkan ururaha kaalmay kuwana waa warbaahin warbaahinta waxaa lagu yaqaanaa inay badanaaba diiradaha saarto inta badan laakiin tayadu waxay saaraysaa dadka danyarta ayay saaraysaa oo soo bandhigaysaa warkooda iyo xaalkooda waad mahadsan tihiin taariikhduna maanta waa 18 bishii tobnaad ee 2016 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته